micno ku samayn mayso jacaylka dadka ay ku hayaan iyo in lagu ammaano maanta oo dhan. Micnaha weyn ee adiga kaa dhigaysa qof muhiim ah waa in marka hore adigu aad jeclaato naftaada, inaad nafsadaada jacayl weyn u hayso ayaa kugu beeraysa kalsooni badan. Soo markasta oo aad tahay qof isu kalsoon, waxaad bixinaysaa fursadahaaga ugu qaalisan ee dadka kugu jeclaan karaan kuguna soo doonan lahaayeen. Tan xigtaa waxay tahay ilaa intee naftaadu qiimeysaa. Markaad naftaada qiimeyso, ayay dadkuna ogaanayaan qiimahaaga. Markaas ayay garan doonaan qiimaha dhabta ee aad leedahay adiga. Qof ayaa ku liiday micno ma samaynayso, laakiin adigaa isgartay oo ogaaday qiimahaaga, micno weyn ayay yeelanaysaa. Waxaan ku dhahay waxaad tahay doqon aan wax fahmayn, adiguna waxaad isku dhahday haa waan ahay doqon waxna ma fahmaayo. Waxaad luminaysaa qiimahaaga, qadarintaada, jacaylka ay naftaada lahayd. Waxaad tidhi maahi qof doqon ah, waxna waan fahmi karaa. Waxaad kalsooni baraysaa naftaada oo waxaad u sheegaysaa awoodda ay leedahay. Soo naftaada ha ku dhihin erayada negatifka. Yeelo karti, haa tani way ku caabin kartaa. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa ku soo mari doonaa maalmo ka duwan maalmaha caadiga, taasoo xitaa kula muuqan kartaa inaysan dhammaadba lahayn, balse sheeko kasta dhammaad ayay leedahay. Hubi inaad tahay qof ka shaqaysiya maskaxdiisa, maahan jirkiisa. Maxay taraysaa jir dhisan oo qurux badan, kartina aysan meesha oolin. Way mudan tahay inaad siiso ixtiraam badan, jacayl badan, kalsooni badan, wanaag badan. Keliya adigu ogolow inay waxun qabato, dan waad arki doontaa natiijada. Ixtiraam naftaada. Salaam.